maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida qaybta lixdanaad ayaa maanta xukun xabsi 6 bilood ah ku riday dable xooga dalka xasan isxaaq aadan khuslaye oo xafiiska xeerlaalinta maxkamadda ku soo eedeysay isku day dil. Fadhiga maxkamadda ayaa ka dhacay hoolka maxkamadda qaybta lixdanaad ee ciidanka xooga dalka Soomaaliyeed, waxaa goobjoog ka ahaa abaanduulaha qaybta lixdanaad ee ciidanka xooga dalka, taliyaha howlgelinta iyo taliyaha guutada sideedaad qaybta lixdanaad ee ciidanka xooga dalka Soomaaliyeed Sheikh Aadan Abuukar Xasan. Gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta lixdanaad ayaa ku dhawaaqay xukunka maxkamadda. Salaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Maanta oo taariikhdu tahay 3-da bishii 2-aad 2022, maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta lixdanaad waxay ku dhawaaqaysaa xukun ay ku dhageysatay taliska qaybta lixdanaad gudihiisa hoolka weyn. Marka hala dhageysto. Maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta lixdanaad markay aragtay aadi uu soo gudbiyay xeerlaaliyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta lixdanaad oo ku xusneed aayadda 33 suuratu Al-Maida iyo qodobka 434/87 iyo qodobka 38 xeerka ciqaabta ciidamada qalabka sida, markay dhageysatay taliyaha guutada 8-aad iyo abaanduulaha guutada 8-aad, markay dhageysatay qoraalka eedeysanaha eedeysanaha dable xooga 2/2062 Xasan Isaaq Aadan loo yaqaano Quslaaye, markay dhageysatay doodii qareenka oo ahayd in eedeysanaha maaragtay loo naxariisto. Sidaas darteed maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta lixdanaad waxa u caddaatay in eedeysanaha dable xooga 2/2062 Xasan Isaaq Aadan Quslaaye uu yahay dembiile galay dembigii lagu soo eeday, waxaana ku xukuntay 6 bilood xabsi ciidan ah. Cidii maaragtay cidii oo aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxa u furan inay rafcan ka qaadato. Wa billahi tawfiq. Abuukar Cali Cadaabe Abuukar yare, warbaahinta City. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaaga ma baxayso, kaliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.